الله unaxariistay magaalada balad weyn ee gobolka Hiiraan waxa lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Aamina ayaa waxa ay ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee sida weyn ugu ololeeyay dhinaca arrimaha bini'aadamnimada waxana ay xiliyada ugu dambeysay ka shaqeynaysay sidii cadaalad ay ku heli lahayd ekraan tahliil oo gacanta nisa ku baxday garab istaagtay hadaan maalinkii cabsan lahaa maalinkii aan hadalka ku soo qoray facebookgayga waa la isoo wacay waxaa la yidhaahdaa arrintan faraha kala bax arrintan shaqul kuma lihid man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica ilaahay dhahay waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinayo ekraan waa la dilay ma dhaheyno laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin qofka dhulka fasahaadinayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan u nooleeyey fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin waayo wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ilaahay dhahay yacni ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo idinka dhanna idinku dhacayso maanta ikraan haddaan ka aamusno shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno kulligeen way nagu wada dhacayaan waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado allah subxaanahu watacaala waa isagaana abuurtay isagaan ka cabsanaynaa waa la dhimanayaa ninkii dhimasho ka cabsanaayo gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanaayo waa la dhimanayaa qofka kursi inuu helo ka cabsanaayo kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa mulkiga ilaaha baxsha tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka minman tashaa ilaahay intaas ma ku ekaynin mulkiga waxaa hela oo ilaahay qofkuu siiyo waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu ilaahay ka siibo ilaahay intaas kuma ekayn wa tucizu man tashaa-u ilaahay dhahay waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno wa tudillu man tashaa-u haddana ilaahay dhahay waxaan ku dullaynaa xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenaayo muxuu macno kuu samaynaa haddii ummadda soomaaliyeed ay ka cabsanayaan fahad yaasiin ama yaasiin farey ama madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan waad gabteen mas-uuliyaddiinii allaha u naxariistay xildhibaan aamina ayaa waxaa dilay qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo iyadoo ka soo baxday gurigeeda si toosa u abbaaray kadibna isku qorxiyay xilli ay ku sii jeeday xarunta madaxtooyada oo aan sidaasi uga fogeyn xarunta meesha ay ka deganeyd magaalada balad weyne ee gobolka Hiiraan xildhibaan aamina ayaa dilkeeda waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira qaabka loo abaabulay iyo sida uu u dhacay qofka la sheegay inuu isku qarxiyey allaha u naxariistay xildhibaan aamina ayaa waxaa la sheegay muddo inuu fadhiyey goob aan sidaasi uga fogeyn guriga ay ka deganayd magaalada balad weyne ee gobolka Hiiraan oo aa sidoo kale aan sidaasi uga fogeyn xarunta madaxtooyada oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabeelle qofkan ayaa saacado badan halkaasi fadhiyey waxaana wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi mareen intii uu meesha fadhiyey oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo weliba odayaal iyo waxgarad kale oo intuba u socday xarunta madaxtooyada markii ay soo baxday xildhibaan aamina oo si toosa u soo abbaartay xarunta madaxtooyada oo xilligaasi ay ballan ku laheyd ayaa waxaa mar qura ku soo dhaqaaqay ninkan oo islamarkiina isqarxiyey sidoo kale qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay isbitaalka magaalada balad weyne ee gobolka Hiiraan waxaana la sheegay qaraxan in lala beegsaday dadkii ka soo badbaaday qaraxii hore oo dhaawacyadooda lasoo qaaday iyo kuwii waday dhaawacba taasi waxa ay u muuqataa in qaraxyadu ay yihiin kuwo la ysku xiray oo marka kaas uu dhaco maadaama isbitaalka la aadi doono halkaasi loogu talagalay haddii xildhibaan aamina ay dhaawac noqoto in halkaasi qaraxa labaad ay ugu geeriyooto dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaan aamina
isla goobta ay ku dhimatay oo aysan ka mid ahayn dadkii loo qaaday isbitaalka balse dadkii kale ee isbitaalka la geeyay in badan oo ka mid ah dadkii dhaawaca ahaa ayaa u geeriyooday qaraxii dambe oo isagu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey wararku waxay intaasi ku darayaan in shaki aad u weyn xilligan laga muujinayo qaabka uu u dhacay Allah uu naxariisiyo dilka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd aqoonyahanka Soomaaliyeed arday badan la wax soo bartay sidoo kalena ahayd muddo macallin dugsi Qur'aan oo shariicada Islaamka arday badan soo bartay madaxweynaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida naxdinta ee ku timid xildhibaan Aamina oo si weyn loogu ololeynayay in kursiga mar kale ay ku soo laabato bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah إنا لله وإنا إليه راجعون عاوة وحان أمد صومالي أصور إستاغي إن أنك تعزييه آمنا محمد عبدي قيردي نحذين تلهيد كنت مذيع عاو فيدك علينا إلهي سمر إيمان الله نقوض السيو أيضا نحرستي جنة الله كورابيو حلبان آمنا وحيا هيدي قف أقوني هنأ oo cilmiga adduunyada iyo kii aakhiraba isku baratay wadaadad ayay ahayday diinta islaamka si fiican u taqaano qof aqoonyahana ayay ahayday oo ilaa master's degree haysata macallimad ayay ahayday murabbi ayay ahayd tacliinta iyo barbaarinta muddo dheer ka soo shaqaysay xildhibaan ay soo ahayd maantana waxay beledweyne u joogtay berri in la doorto kursigeeda aamina waxay u taagnayd dadka soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto inta la gardaro inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacaddi lagu sameynayo ayay mar walba u taagnayd anay u hadli jirtay qof dhiiran xaqa ku dhiiran dulmiga diidan ayay ahayd aanan aaminsanahay in ay ajashi ilaahay ka sukow asbaabta ay u dhimatay ay tahay intaas waxa ay u taagnayd xaalada dadka soomaaliyeed ee aamina ay ka dhimatay inaan u tacsiyeeyo waan ilaa samir iimaan allah naga wada siiyo gadaasheedna ilaahay nama fidnayo sidoo kale waxaan u tacsiyeynaa waalidiintii ehelkii iyo qaraabadii ay aamina ka baxday waxaan leenahay eegan samri iimaan allah ka siiyo waxaan rabaa kala inaan intaa ku daro aamina waxa ay u taagnayd ayaan u taagnaan doonaa aamina waxay u taagnayd dadka codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto aamina waxay u taagnayd dadka sharciga laga xigsaday ee loo diiday in xuquuqdooda sharciga ay ku leeyihiin loo qaado cadaalad ay helaan ayay u taagnayd annaguna waa u taagnaan doonnaa haddii alla yiraahdo dalkan soomaaliya waxaa horey loo soo xiray saaxadii siyaasiga ahayd political spaces waxaa beryahan daba la aamusinayay dadka ummadda codka u ah caawana aamina ugu dambaysay allah u naxariista inta ummadda codka u ahayd ee la aamusiyey dhacdadii maanta ka dhacday garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada hirshabeelle ee magaalada beledweyne dhacdooyin caadi ma ah laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa waan ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanayaa aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada hirshabeelle ee magaalada beledweyne waxaa kale oo aan dadka soomaaliyeed ugu baaqayaa marxaladan kala guurka ah ee dalkeenna uu maraya xilliga xasaasiga ah inaan waddada nalaga leexin waxyaabaha qaarkood ee hadda dhacayo
iyo kuwa kale oo laga yaabo inay maalmaha soo socda dhacaan waxa kale u muuqan karaan in la rabo in nalaga leexiyo nalaga weeciyo wadada loogu dan leeyahay in carqalad la abuuro doorashadu dibdhac ku yimaado fowdo iyo qas kale uu dhaco dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ka adkaystaano muxuu ahaay dulmiga iyo qaabdarooyinka jira ayaga oo ku dhiiranaya in ay talada iyo masiirka dalka go'aanka gaaraan annaan laga leexinin wadada go'aanka looga gaarayo muddo aad iyo aad u kooban ayaa waxaa ka dhiman go'aankii ummaddu ay gaari lahayd waxaa dhacaya qaarkood waxaa lagu tilmaami karaa ficillo loogu talagalay ama loo qaabeeyey in laysaga leexiyo wadada saxda ah yaana laga leexinin wadada saxda ah dalka doorashaha ka dhacdo doorashadu ha soo gabagabowdo sida ugu dhaqsiya badanna ha u soo gabagabowdo dalkanna urha loo bixiyo meesha maanta aan joogna ma ku sii nagaan karno waxaa qaybsan dalka xubnihii uu lahaayo dhan baarlamaan kama jira dalka golaha wasiiradu facaali maha aad uma shaqeeyaan hay-adaha amniga waa kala daadsan yihiin sharciyadooda ayaa duran dowlad goboleedyadii iyo federaalka nidaamkii federaalka ahay waa kala qaybsan yahay dalku meel xasaasi ah oo aad iyo aad xasaasi u ah ayuu marayaa yaa nalaga weecin wadada aan hiigsanayno oo aan ku gaarayno dalkeennu dowlad sharciyad buuxda haysata inuu yeesho sida ugu dhaqsiya badan waxaan leeyahay kuwa beenaalayaasha ah bilaash xaytayaasha ah dhiigga iyo xumaha inay ku naaxayaan ama ku guulaysanaan ama sharaf iyo karaamo ay ku gaarayaan aaminsan waxaan leeyahay ku gaari miisaan dadka soomaaliyeedna waana ka dhug badan yihiin waana ka dhaga nugul yihiin waxa aad samaynaysaan dad fahmi waaye ma ah aad iyo aad ayay u fahmayaan waana lagu yaqaanaa dadka soomaaliyeed xilliyada ciriiriga ah go'aanno masiiri ah oo adag inay gaaraan horeyay u soo gaareen maantana meeshaasaan taagannahay soomaaliyay waxaan leeyahay go'aanka masiiriga ah yaana laga leexinin dalka aan u helno dowlad sharciyad leh oo dadka soomaaliyeed u adeegta caalamkana la macaamisha inta muhiimka ah oo lanoola dan leh ina laga leexina taasaa ugu horreyso waxaan sidoo kale rabaa inuu kusoo guraanado tacsi aan u diraya dhammaan dadkii ku dhintay labadii qarax ama ku dhaawacmay magaalada beledweyne intii dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacaana caafimaad iyo dallaalo deg dega allah siiyo ayaan leeyahay dad badan waxay aaminsan yihiin in dilkan uu ahaa mid qorshaysan marka loo eego qaabka uu dhacay dilalka noocani oo kale ah ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo horey uga dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya qarax noocani oo kale ah waxaa dhowaan lagu dilay allaha u naxariistay wariye cabdicasiis afrika oo isagoo ka soo baxay goob maqaaxi ah oo uu dadku la ballansanaa markii gaarigiisa isku dayay in uu galo qof uu si toosa usoo abbaaray kadibna halkaasi uu ku dilay sidoo kale dhowaan waxaa qarax ka badbaaday oo dhaawac culusna uu ka soo gaaray wariye maxamed ibraahim macalimo oo ahaa afhayeenka xukuumadda xildhibaan aamina oo u ololeynaysay in cadaalad ay hesho ikraan tahliil ayaa waxaa taas si weyn uga soo horjeeday mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka ah soomaaliya iyo xildhibaano waxaana iyadu horey afkeeda ay ugu qeexday in fahad yaasiin iyo yaasiin farey ay walwal badan ka qabto waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u caddeeyo anigoo ka hadal qaadanayo warqadii ka soo baxday xafiiska villa soomaaliya ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu ugu saaray guddiga arinta ikraan tahliil taas waxay caddayn u tahay in madaxweyne farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay ikraan cadaalad hesho kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado saddex bilood ku dhowaadaa laga joogaa marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arinta ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo ikraan waxa ku dhacay intaba in marka caawa uu dhaho guddiyan u saaray iyadoo maxkamad dacwo la geeyey waalidka ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmaayey laguna tuhmaayey in ikraan gacantoodu ku dambeysay madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska ikraan inuu isaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay
waxaana marqaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa la soo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta ikraan nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysta ku baara keenso oo adiga yacni ku soo baara adduunka meelay ka dhacda ma jirto ummadda soomaaliyeed marqaati ha ka ahaato ha ogaato awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha beenmaa laga sheegooyaa maalin kasta waxaa la leeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta ikraan caawa wuu caddaystay horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka banaadir oo looga shakisnaa gabadha lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taallay in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda ee dalka caawana markaati labaad uu samaystay waalidka ikraan mar walba waxay u baahan yihiin cadaalad cadaaladooduna maxkamaday geysteen maxkamadayna ka sugaayaan madaxweyne farmaajo haddii kiiskan uusan asaga ku lug lahayn haddii kiiskan asaga uusan ogeyn haddii uusan asaga amrin asagaa madaxweynihii dalka ugu sarreeya ahaay hadduusan asaga amrin muxuu ugu diidan yahay cadaalad ummadda soomaaliyeeday waxaan rabaa prime ministerka waalidka ikraan aday kugu qanacsan yihiin ummadda soomaaliyeedna aday kugu qanacsan yihiin kiiskan adigaa u qaaday markay oysay hooyo qaali adigaa qaaday oo tallaabo ka qaaday oo ka hadlay waxaan rabnaa maantana sidii shalay aad u qaaday kiiskan inaad u qaadid ikraan waxay u baahan tahay cadaalad ummadda soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin cadaalad ikraan meel ha lagu sheego hadday dhimatana meydkeedii ha la keeno hadday nooshahayna ha la keeno haddaan labadaba lahaynina dadkii aan tuhmayno oo maxkamadda la geeyey oo la dacweeyey maxkamad ha la saaro meeshaan guddi waa dhaaftay guddi meel loo saara ma joogto horaa guddiya loo saaray meeqa guddiyaa la saaray gobolka banaadiraa la qarxiyey duqi magaaladaa ku dhintay iyo afar agaasime iyo dad kaloo badan oo shaqaale ah guddiyaa loo saaray intay ku dambeeyeen madaxweyne guddigaas meeqa kiis ayaa guddi loo saaray lama madaxweynaha la weeraray hoteel lagu weeraray banaanbaxayaal oo banaanbax silmi samaynayaana la weeraray guddiyaa loo saaray intay ku dambeeyeen arrinta ikraan guddi ma kaaga harayso madaxweynuhu guddi kaagama harayso maxkamadda gey nimanka saaxiibada ah nimanka aad xilalka u magacowday maxkamadda gey maxkamadda ha soo caddayso inaysan dembi lahayn markaasaan ku qancaynaa annagana intii ikraan la weysanaa iyo markii ay soo dhacday messagekii s n t v lagu soo qoray ee lagu sheegayay ikraan inay al-shabaab u gacan gashay oo ay gooriyootay kadib madaxweyne farmaajo laba tallaabo waayo oo uu qaadaayo oo liddi ku ah kiiska ikraan markii koowaad markii laga qaaday fahad yaasiin xilka wuu diiday mana